abaaraha ka jira deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa keentay inay dad badan soo galaan xiriyaha qaxootiga ee Kenya. Dadkan ayaa isugu jira kuwa ka soo cararay deegaanada fog ee miyiga oo ay xoolahoodii ka dhamaadeen, iyo kuwa ka soo cararay deegaanada xuduudda ah ee ay wadaagaan labada waddan. Xiriyaha qaxootiga ee Kenya horey waxaa ugu sii jiray dad ka soo cararay colaadihii Soomaaliya, waxayna ku nool yihiin muddo ka badan 30 sano. Dadka cusub ee soo galay xiriyaha qaxootiga ma haystaan hoy, biyo iyo baatoona, waxaana u gurmaday qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo kuwa kale horey ugu sii jiray xiriyahaasi qaxootiga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mahad baan uga haynaa macallimiintayn, sharafta badanna mahad baan uga haynaa. Waa u baahneen, waa u dhibaataysaneen intaa bilood aan biila'aan ahayn oo tibidadow aan ku soo tuugayni. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta farxad baan joognaa, ilaaha baan ku mahadinaynaa, wixii noo keenay aan ku mahadinaynaa. Marka biyaha waa u baahannahay, waana saacadeysheen qaar lahaydin si biyaha aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan codsanaynaa biyaha masqusha biyaha aan u baahanahay. Aan ugu baahanahay haddii kadib waa in hooyinka nala siiya, waa in biyaha nala siiya, waa in nala siiya masquulooyinka, waa in raashinka aan ka codsano nala siiya, waxaan u baahanahay nala siiya. Aad iyo aad aan biyo rafaad ugu qabnay, aad iyo aad aqoon u hayay, biyo bahalnay, alxamdulilah. Walaalaha shalay noo imaadeen, biyo noo keeneen, ilaahay ku roon yahay. Maanta jirgaamo oo 600 iyo wax la jarbajiyo aan noo buuyay, booyadii biyana noo keenay. Ilaahay ku roon, haddana maxaan karabnay walaalahan. Rooba noo imaaday, ani bacyaal noo keeno, guryaalkii dhara noo saaran, ani haddana guryaalka bacyaal noo keena rabnaa. Shalay baan meesha nimid, baaq baan u dirnay, Islaamka waa laga soo jawaabay. 3 booyadood oo biyaha oo maanta tii horeysay aan keenay ayaan helay. Raashin laftiisa waan rajaynaynaa, maasha Allah. Waa maanta dadku waad u jeedaan shalay oon bay u baaba'yeen, maanta biyo ka dhargeen. Waana insha Allah inay socotaan, rajaynaynaa. Baaqa aan diray shalay iyo kan maanta dirayno, muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba war dad oon u baabi iyo gaaja jooga iyo sila. Waad u jeedaan dadku say biyaha isugu laynayaan. Dadkan ha loo soo jawaabo, barakallahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Sidii dadka ay u jawaabeen, uga soo jawaabeen, ha ku daydeen dadka kale. Wanaagga waa la iskaga daydaa. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajru wa ajru man camila biha. Waxaan leenahay walaalayaalow, baaq dheer iyo ku gaaban labadaba. Dadkan waa dad baahan, waa dad xataa biyihii isku laynaya, saad u jeeda baarudow. Oo biyihii baa deeqila, booyadaasa 10,000 oo litir baa ku jirta. Kuma filla 3 booyad baan helay, insha Allah berina way keenaysaa. Canab Geedi Maxamed waa gudoomiyaha urur dhalinyaro oo ka dhisan xerada qaxootiga ee IFO. Waxay sheegtay in hay'adaha samafalka looga baahan yahay inay gargaaraan dadkan, maadaama ay yihiin dad aad u tabaaleysan. Far badan oo soo galay oo cusub oo iska rafaadsan, qaarkood aanan weli la diiwaangelinin. Waxaaba ka sii daran diiwaangelintii bannaan cillee jiifaan, hooy ma haystaan, gogol ma haystaan. Waa bukaano qaarkood oo wax caafimaad ma haystaan sababtoo ah ma diiwaangashano. Hadday xarumihii caafimaadka tagaana waxaa la dhihi halidin soo diiwaangeliyo. Waxa ugu daran hadda maanta waxaa waaye biyaha. Nolosha qofka bini'aadanka waxay ka bilaabataa biyo. Biyo ma haystaan. Maanta waxaa isilqaamay dad ka mid ah bulshada hogaamiyaashooda oo biyo intay wax isku dardareen u soo gadeen. Haddii maal walbana looma hayo awood, marka waxaan ka codsanayaa hay'adaha iyo aduweynaha dhanba in dadkan loo soo jeesto, il gaara lagu fiiriyo, maadaama aad ay u tabaaleysan yihiin. Dad cusub oo hadda xerada ku cusubay yihiin. Qaxooti badan oo horey ugu jiray xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa dib ugu laabtay Soomaaliya, waxaana weli ku jiray xeryahaasi qaxooti badan, kuwaasi oo weli ka dayrinaya xaaladda nololeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabaar Diriye, CBA, Nairobi.